كذي حالي هذه وش شيء ويد سؤال سعودي لا أنا قش اوكي واقص تدار عنك يا تدار تدار انه بلون ما يوقص عنك يا تقام بقص عن تدار بقى في التنية هاي ولا انا قال لي الله يكون شرفه شكرا انا ادعي ارمو اسكب شكرا ارمو اسكب النكران اوكي فاطمه كسع أو وين شكيرو ودو عيلة دور كنوا كقراعن واي سيتوسا دور كوحة كبيه ما الحقايل دور كوحة واحد حاد قرع واحد عروس سما عروس صد نقط تعال نو أهاي ما شاء الله دبرك صدح كان ما كقراعن دبرك مرنا واحدشي مرك لبعض نو متانو واي لما انت ما تكات واي على نولاده واي كبير بان حدايا عبد القادر وملت هولا يا حافظ يدو دقنيت عروس هيدو حبلا انا دششن حبلا دي انا حافظ انا قوينا هاي تشالنج كان ينوب بحي واي سبسكرايب كيب بحي ويدين تشالنج كان ينوب بحي جايز كس فاطمة حافظو هدي هل كان دقنيت رويا لو واحد عضاي وحبر محبان كبرين تشري مرفع ماشي تولا دا وحبرشاد كلاسكو ليميت بوليه سنوي ان اما سكندري مالها تاتا انا اسكول كي ما كان سوق على اسكول كي سارة ايا لي سوق حيي وحالي كاني مقالدة مركي لي كاني قري اضي اضير كيئة ان اولاد دلن بالي كان هيا قري اضير كي مركي لي كاني أدار عاد بيكول كولي ويوحوها عاد وناكسن وحدة بعطي عليس كما دري من كل جيس هاي ما شاء الله وحدة تي سكول كي سارة سكول كي سارة ما كان دكتي أو سكول كي دمائي أو أجحام عادي بلابي مركان وحن كو فكرة إن أنا حافظ يضع عاويو إن أنا حافظ قرب ستاغو إن أنا شاقستو Always مريم روم Thank you ورا الشيقالي هاي إن حافظ عاويو إن فاميل كيغا قرب ستاغو إن رير كيغا وحو قبطو إن أولالا دي رير كيغا تولو دي دي همي كيغا أغوي أويهي تامعاتي مركان ساقو بلابي إن سند دكتين سند كي لباد كيليو أي إسلامة يرو تشاركا وحي قوي راه دين إن وحا نقوها إن بحال إن نو لايسكو أركي أو قرباوي أو قرباها كي إمانا يا أو تي لعاق هاي تساو طبيا عيسو قبر دوني يو او ادي غانو كلا چعلاني كوين تانك يو بستي وان يا وحانو كلا ربنا او نكو هاينا بحال اينا نهو قرباو يو دبيد كايمان يو لعاق تساو طبا سعوتا او ان اتان كوري كوركي ساد كسوب كانش هاي أنا ونين ما أقاني أنا ونين لما شاكيسان أنا وإمك شاكو ومتشيدو أنا وهذا كورو متشيدو وحبرشانو تشيدو أهمي فوق بالاي هاي إيجي داي مي مي بيقول ده محار هيرا كتول ده غايا فاضو مي مسي تربا تمركا سبنتين ساسا يقول ترانفلاي سبنتين ها لكن هدف كيو ما هين عن تمارد النقضي ما هين عن تحب كفكر وحق فكر الرير كيجي أنت ولدك كجيم هيا نين لما شاك إيسان إيجا داية نين مدولي حدا مرحبا ومتشيد ما يحار يا ركو دول دقايا أذيك عبا كوري أذا دوغلا أذهب أدقا نيسا نتقا لاني قوانين حانتيلا هو كوري بو هلكا كولي يو إيمانا يا قبرهم باكا ديما هيا عبد الغادر وهذا إسلام تي أن لتشوغي أذيركي هذا تاي إسلام من كاس لشيء دماشي ديس هذا تاي إسلام هنا سمريان رون كل جا تيم كم تي ذا بايو هنا سو بايو هاي thank you مريان رون هاي هذا تاي إسلام تي أدرك قبي هذا تاي إسلام من كل شيء دماشي ديس هذا تاي إسلام هي شاركة ولي سبوك كتير وحلي غيري فرصته ومر مركزنا وكفاء إيديس فرصة دي وكفاء إيديس فرصة دي كفاء إيديس ها نو بردر إن شان سكايس كبردر واي ها أنا ودي دنو كعجة شيء ده يبان نكيمي ها إنجليزي بكيمي يو كي بكيمي
uu soo degay. Waxa la yiri caawa wiilki baad saarkaysaana soo diyaar garow. Waan gartaa. Wiilki waa tagnay, waan saaragnay, waxa igu yiri anigu gabadh baan doonayay inaan guursadaan rabay, sheeko ma socdo, waqti dheer ma socdo, waxaan doonayaa online inaan guursado. Marka adigana waa laygu kaasoo xidhay, waqtigana waa lay sheegay. Thank you, hani garaad. Thank you, hani garaad. Marka waqa, waxaan ku ihi walaal guurku wax hawl yar maaha, isfaham buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay. Hadda waa is-arageyni koowaad aynu waqti qaadanno oo wada hadalno oo balan isfahanno oo adin isfahan weynana dee markaa dhulku ballaadhay. Cabdu qaadar oo ninkii habeenkii sidii baan kusoo kala tagnay. Waxaa la diyaariyey gurigii aan ku aqalgeli lahaa, suuqii baa la tegey, alaabtii baa lasoo iibiyey, gurigii baa dhinaaga la geeyey, waa la soo meedhay, waa la soo sharaxay, sariirtii baa la dhigay, fadhigii baa la dhigay, weelkii baa lasoo iibiyey. Hadda aniga noo iyo yeston laygama hayo. Yaa! Aftub! Habloo ninkaa ma guursan leedeen isagoo yeesin oo aan ka ahayn guriga kuusu diyaarsadayba. Hadho wax kastoo kalena waa qasab dee. Yaa, koolku waa qasab, dhunkashadu waa qasab, wax kastaaba ku socda. Gurigii ayaa la diyaariyey, alaabtii baa la dhigay, sariirtii baa lasoo guglay, daahyadii baa lagu xidhay, roogagii baa la dhigay, shamacyadii baa la dhigay, waa la sharaxay, TV waa la soo dhigay, wax kasta waa loo dhameeyey. Rihan, thank you. Dabeetana waxa dhacday halkaa markay marayso wax kasta gurigii loo dhameeyey. Fatima, thank you. Ayaa maalintii dambe laba wiig markay kasoo wareegtay habeenkii aan kulmay baa laygu yiri kaali waa kulankayagii labaad. Markaas wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan kusoo tooso gurigii aan kuu diyaariyey oo guriga ayaad u diyaarisay, adigaan kuu diyaariyey oo maxaad saad u diyaarisay? Alaabtii oo dhan waa la dhigay, adigu kaali iska soo arag. Oo miyaanay labada qofi markay guriga wada dhiganayaan qofku dookh lahayn oo isagu dookhanay wuxuu rabo iyo wuxuu ku seexanayo halkuu degayo halkuu gelayo qofku isagu aanu soo khiyaaranay may wax kaa maqan ma jirtay kaala soo arag adigaadan diideen baxdaa soo aragte gurigii waa laygeeyey gurigii baa laysoo tusay gurigii haddii laysoo tusay oo aan gurigii soo ararkay iska soo laabtay gurigii waxaan kusoo noqday adeerkay islaantii adeerkay waxay la hadashay hooyaday waxay tiri gabadhi waa lagaa soo doonay nin baa guursanaya xaaji lacaga adduunka nimcadii adduunka dhan bay lagu heeda imanaysaa kaali gabadha dhis ugaasa xaaji thank you kaali gabadha dhis calaykum asalaam ina soo dhowo kaali gabadha dhis ma gabadhaan dhisaa haa oo gabadha ma ninka may keensata way keensata way keensata mid laga hadlaba kani ma ahaba waa mar la arag baa la dhahaa mar la arag cabdu qaadir oo xaafadaydii baa timi meherkii baa dhikab laygu siiyey meherkii haddii dhikab laygu siiyey anigu ilaa hadda sidan waxu socdaan iyo systemka iyo xaaladda iyo marxaladan iyo waxaan ahay qof islaama wataan gurigii islaamaha iska soo sharaxay shukaansiga islaamaha ninka iisoo shukaamiyey arooska islaamaha qaban qaabinaya wax kasta islaamaha samaynaya aroorti waa meherkii la sameeyey gelinkii dambena waa lay gelbiyey gurigii waa lay geeyey adoon ogeyn waxaaba islaamaha iska watee shukaansiga islaamaha ninka islaamaha soo arkay aniga ii arkay shukaansigii labadeeda naga dhexdhici laa islaamaha dhameeyey gurigii anigu xaq aan u lahaa inaan soo guglado islaamaha soo guglay hooyada iyo reerkayga islaamaha la hadlay hawshaba waa hawl islaam wata ha hadlin haba ka hadlin ba jaaniska waa laga faa'idaysta haddaan islaada kelmadde jaaniska waa laga faa'idaysta jaaniska maad ka faa'idaysan armaydani kuugu jirta inaad ka faa'iso reerba taagantahay gurigooda waxaa kaaga fiican gurigaada adugulaada lagu buuxiyo nin qurbaha ka imaanayo lacagtu ilaahay wato aad noloshaada adigu wax ka bedeliso oo meher xitaamaad qabsan waxaaba islaama ay qabtay meherka islaama ay qabtay xaafad islaama la hadlay waqtiga arosku dhacay islaama go'aamiyey alaabta la dhigay islaama amarka go'aanka ka gaadhay wax kasta islaama go'aanka gaadhay maryasam kulaha faadume arma hadhow islaamuna ku dul saaraan haye waa macquul laakiin meherkaas masax diiniyan masax miy talo ku soco wax kasta islaama ka gaadhay go'aan kashaantii aan iska lagu meheriyaaye
ninkii baa aqalkii lii geeyey. Ninkii haddii aqalkii lii geeyey Cabdiqaadirow habeenkii iska seexanayo, labaas iska seexanayo, saddexaas iska seexanayo, wiik markaanu guriga caadi u wada joogno, ninkoo nin xirxiran, nin kula sheekaysanayo maaha, nin kula hadlaya maaha, juuq iyo jaaqtoona. Toddobaad markaan joog aan toddoba baxnay wax 10 cashe ka yar aan joognay ayaa waxaan ku idhi aroos baa layga soo casuumay xaa faamilka ah. Deetana waxaan ku idhi arooskaas layga soo casuumay ma taga, haa buu igu yidhi wa tegi kartaa. May salaantii xilimay soo dhamaday, wax niyad loo hayaa la sheegaayo, waxaasoo kale miyaa la sheegaa. Salaantii ku qaasa kuma dhigte. Deetana maxaad u fahantay marka waa shimaal muweyadii waxa weeye way sheegi lahay hadduu militari ku soco. Waxaa dhacday markaan meeshii arooskii tegey, anaga arooskayga habeenkii dhan waa laga ciyaaray, habeenkii dhan waa laga jaasay, saddexdii habeenimo ayaa lagu kala rawaxay. Arooskii baan tegey reerka markaa waxoogaa dhibaataaba ku dhacday arooskii intay qabanqaabinayeen. Deedna aroosku waqtiba badanba lama siina, 12 habeenima lagu soo kala dareeray. Gurigaan imi wuxuu igu yiri waxaad u baahan tahay meelkaa lagaa tiriyo, xagaad xilligan ka timi? Yaa xageed xilligan ka timi? Oo ilkaa markaa ilkaa igu hadhay maxay ka tirin? Ma aqaano kuley digsiga guntiisu malaa eegi lahaa inuu gubtay inaanu guban. Deetana lugaha dhiiqahay gelin hooyolow, lugaha dhiiqahay gelin lagugu dhufay. Xageed xilligan ka timi? War walaal, soonigii aroos aaday, soonigii soodigii ii fasaxay maaha. Ma naag 12 habeenimo socota oo soodigii oga aroosyada wadankan iyo magaaladan aan joogno, saddexda habeenimo sootikeena laga rawaxay. Wixii halkaa joogay arooskeena joogi maan dumar la qabay, kuwaan la qabin bay isugu jiray. Haddaad ilaahda aniga ilkaan lagaa tiriyaa musti ah, maxaad ii fasaxays? Madi tiraahdid aroos kuumuu geliyo guriga fadhi oo kuu fadhiyi lahaa. Habeenkaasaa dagaalkii adduunku bilaabmay. Waa 10 cashe keliya taan isqabnaa. Kaasina la joogtid baxaq maahay. Cabdiqaadir oo wadankii waa taqaanaa, waa laguu soo wareegayaa, milix baa lagaa soo doonanaya, dab baa lagaa soo doonanaya, qof martiya baa kuu imanaya, qof booqashaa baa kuu imanaya, albaab horta garaac badana, garaac badana. Gurigan maanaa iskale mise dadkana iskale? Walaamay meeshan dhaqan baa ka jira, waa la isku soo wareega. Hawuhu yiriyo adeerkay buu u tago, wuxuu ku yiri idhegeyso, gurigan dad baa naftii ilaahay ii keenay, hadda weli bilis ma qabno. Gurigan dad baa naftii ilaahay ii keenay, albaabkaasun baa lasoo garaacaya, wuxuunbaa saa isku dhaafaya, saa u gelaya, saa isku dhaafaya, saa usoo gelaya, dadkan meel iga saar. Dadkan meel kaa saarna, ma dadka gabadha cid baa u timi, imaba ima kartaba, gurigaana iyada iskale, anaga iyada isku dhex qabna, cid kaloo noo timaaday, cid kaloo noo soo gashay, cid albaabkayga soo garaacday. Laakiin uu saxsanyay markaas odaygaas. Intaa maan ugu saxsanayn hablow, ninkaagu hadduu ku dhaco dad qof aan dan caadi inaga lahayn nooma soo geli karo. Ma jaarka milixda iyo dabka kaa qaadanay? Haye Amal, thank you and welcome back. Cabdiqaadir baa caawo, iska ilaali, ma ogtihiin? Ilaa Cabdiqaadir keeni ayaa wuxuu leeyahay jaarka xitaa iyo ma soo geli. Aniga laakiin xaq buu leeyahay qofku inuu ku dhaco dee, waa ninkii gurigii lahaa. Marka xaq laga hadlayo waa xaqa ma aayada quraanku ka wan yahay, ilaahay baa yidhi wayamnacuuna almacuun, weelka ha isku diidin jaar haddaad tihiin soo kala qaata. Haye adigu qaar baa sheeko kula soo doontay, anuu fahmi karaa mogtaha. Waad fahmi kartaa ay waayeysu. Xoogaa hadduu joogo oo uu halkii joogo sidii uu yahay oo aan adeerkay uu tigay, adeerkay lasoo hadloon yaabanahay, oo madaxa gacanta ku hayo, ayaa waxa ii timi ina yaro walaashay ahoo tuuladii ka timi oo aan sida hana kula joogto, wehel ha kuu ahaato, waxna ha ka barato, maadaama de biil qaadanaysid biilkaaga wax ka bar. Biilkaagana aad wax ka bartid aan isidhi ayaa ii timi. Wuxuu igu yidhi waay aad ugu yeedhatay gabadha yar, walaa gabadha yar iyadaa ii timi, hadday ii timina waxbay baranaysaa,
geli nagu ila joogisa waa ina yar waa walaashay cid kale magaalada uma joogto reerkaygu halkaasay degan yihiin anigu mas-uuliyadeeda ma qaadi karo gabadhan yar hadday dhacdo dhulka ku dhacdo ijabto yaa loo qabsanaya hadday gidaar fuusho gidaarka ka soo boodo yaa loo qabsanaya hadday hilib cunto halkan dhuunta lafu istaagto yaa loo qabsanaya hadday inta seexato qarowdo albaabka iska furto iska baxo yaa loo qabsanaya mas-uuliyadeeda ma qaadi karayo yaa mas-uuliyadeeda ma qaadi karayo waaba waalidiiyo kaba xidhana ma qaadi karayaanu mas-uuliyadeeda gabadha reerkoodii u celi ma walaashay ha ma qaadi karayaanu mas-uuliyad anu gurigaadaan kugu qaba walaashaa kuma qaba waryaha ilaahay yaqaan anagoo sidii u yaaban oo madaxii xanuunayo oon rabo inaa iskaga tago baa waxaa ii soo gashay islaantii igu qalqaalinaysay oo agteeda degana walaalkii qabay markaasaan kuuri dhibaatadaasa ay haysata anaan la hadlaye waxaweye guriga ha ka bixin waxaa samaysa waxaan ku uri ninka sidaana ee xanuunsanaya le qof miyir qabay iyo maydan qalqaalina hablaad lahayde hablahaaga ayay isheedu kasoo baxaysa ee nafsigaad ga gashay iyo godkanaad aniga igu rideen ninka noocaan u dhaqmaya anagoon bil isqabin sidaan u dhaqmaya markaasay igu tilmaaya waxaad samaysaa aniga igu sintay waad mahadsan tahay anaa la hadlaya gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa ha bixin guriga ha ka bixin guriga iska joog hawshaana dhammaynay cabdiqaadir oo iyadaa la hadashay ku tiri warde waxani waa dhaqanay inanta walaasheed haddii la joogto way u helyeelaysa ayana waxba iska baranaysaa reerkoodiina magaalada ma degane ka dhac nin weyn baata nin weyn waxaas kagii ka hadla maaha iska aamusiyey markuu ila joogo 29 casho oo uu doonayo bishii markay dhammaato 2 casho kadib inuu duulo uu cuna uu seexdaa uu iska baxa salaamu calaykum hooyadaa soomaali ay ka tahay ima yaraahdo hadduu gurigii sidii u joogo ayaa waxa dhacday calaykum salaam walaalkay ay soo dhowo ayaa waxa dhacday royalow islaam baa ii timi waxaa ii timi islaantii laftirkeedii islaam baa ii timi maya kale markaasa waxa ku tiri ma joogaa hebel markaasaan ku ihi maya ma joogo ida uu maqan yahay markaasa igu tiri sabri maya saa dambe ma tegayo dambe ma tegayo ma ogi anigayga guriga u joogay xaaskiisi inuu tegayo yaa berimaa saa dambe soo ma tegayo waa kii beriyo maaha saa dambe tegi lahaaye ma joogaa soo berimaa saa dambe safarkiisii ma ahayn markaasaan taa naxay de qof guriga aan kula noolay meel odhan kara ma ogi safarkiisa intaan naxay aan ku uri haa ustaad raaci uu tegaya berimaa saa dambe uu tegaya waa runta markaasay haa stiil waa qof aan nolol wadaagnay waxaa jigaygii uu tegayaa uu xanaaqi karaa qofku bal waxaase uu tegayaa hadiyad hadiyada waa la isku jeclaadaa oo intaasuu isbedelaaba lacale bal kaado u xidhe maasha allah maasha allah un dhaha wax kale ma jirto wax kalena dhaha ma garanayo ku soco walaalkay deetana suuqaan tegay lacag baan soo amaahday dhala cadaro qaaliya cadaro qaaliya anu soo iibiyey hadiyado kale anu soo iibiyey ubax falaawar falaawarkii jacaylka ah ayaanu soo dhex dhigay kartoonkii baan kusoo guray falaawarkii jacaylka lena markaa falaawarka jacaylka loogu talagalay yaa loo geeyaa yaa loo quuraa sababmalagu bixiyaa ma wax lasa bixiyunba de ninkaagaa loo geeya dhaadaka ninkaagaa loo geeya anu adaa ninkayga ubax jacayl usoo iibiyey cadar udgoon badan miyaan ku khaldanaya asxaabe wallahi waad adag darantay laakiin ku soco deedna waxa dhacday halkaas markay marayso waanu soo xidhay kaadoogii baanu soo xidhay kaadoogii markaanu soo xidhay waanu keenay waan cashaan sameeyey miiskan casho kasoo buuxiyey cunto kale jaajaada adduun sagootin baan rabaa inaan u sameeyo lacagtan waxaasoo qarasha ku geliya waan soo amaahday kala jaajaadkii markaan miiska uga soo buuxiyey hadiyadii usoo dhigan kuu adiga tegaya cashadana waan kuugu talagalay waa macasalaamihii kaadoogan adaan kuu soo xidhay ayuu igu yiri horta waxaanu cuntaa anugu qof keliya taana 30 qof ma ihi marka de no reason aad waxaana cuntaa u samaysay anu 30 qof ma ihi
ما شاء الله قاع هذيك واد ما خيرني قاع بس مرده كدغ قاع الله خيرني والله بالله تالله الباب فرن والله الجيم شو كادو هو هدية كرتون كير هدية لو حدا لو قفع قفتي وين قفتي جيب عنو كاني قفتي جيب مكانو كاني بيقول وح قيمة عملها وحني يا عشان دي بقى قاع غير ده ترى قاع دي كتر نيرة أو تاسي غير ده أحيري قفتي جن وح مهم أماها وح وين أماها حيه وحن عرور تاسكو سمعي سانا معرور بانا يا أو راح حديث عن كوسو ليبي قيمة كل مرة كوسو إيمي مح قيمة عملها هي انا قلي يا بسم الله ما اقول هذا هديه دخلت كيف انت هي واي هلك اسكلك بان كل قف قيمه هذا كرنا يا سينيا حن كل ورن كره ويا سيني سوا خات حسني هي قف قيمه سكرنا يا يا سينيا هلك اسكلك حدانا ادو قيمه سكرنا ويسك بحي سلامة إمارن مع سلامة إمارن حلقة سنبح يا إمارن حلقة سنعر بود كتير يا إمارن بورسو دي سينو سي تشيدان يا الباك بحيون بانر كي ها أو بحي ويك مركو مقنا وان تغي موران وان نبي تغي موران ويك مركو مقنا بو يلا صاح الله السلام عليكم عليكم السلام أولا الهيرد ميارا حاسكا غي أهينو حاقو لهين ناد نبطك تغينا دن نبي تغينا كالوغاد ميادن حتى نسو أولن إنو نو قولي وان نبي تغو قرغي غي بان تغي مركاسو يدي صوتيقا أركينا النبي تغي يمكن صونك نحض لها عافمات قبل كل حض لها معها وايه اد عافمات قبت دو الى هذا الشيء ده ان انا وانا قم ياد ورنا هاي سي انا قم ياد المسؤولي قا هينو نقول كوت شو قنا مرغدة كتك تيا هينو ويك دن محام انا وح محيكو سوقنا بعد اوجد صوني قا عركان عبد الله تهاي ده جوا معه اظهر ليش هين اس كاي كان صوت لما تسوق قاعد يحاول يسوق قاعد يسوي فعلي ده ها ما شاء الله قب تلايفنك هاي هبلون كم ولا سي شغل ده واي بس كلا شغل لكن فرني كلا هو نبي إس كلا شغل ولا على لسه كلا شغل ونكيني هدي دم بقلب هيد كوسع ده أنا واحد علي يشارك ولا شيء ستي يسانتي يوصل بهالكيسة مشين كم بيجي كده سبعة كورة هذا هذا نعلم ما صار هذا إذا كم يدنا صار دامك سترى ها أحد كسته ولا صار هذا ولا الكيس بولا صار هلا أحد كسته عبد القادر وسيدي بيل كون نوغوس ودري سنة مركو مقنا أيو ما أنت هيدن بيجيمي وان سو سعدا نما أورن وان سو تجيا نما أورن وان إيمانا يا نما أورن كيدس الباكم بان لكو سو كراع هيا وان فرني واي ساقي هيا وهر دما تسك ميان لو سو شيغ جيرن سو تي تسك ماركي تسك وي إيمانا يا نو سو شيغ جيرن او سي دي ار غرو بجيرن ee gur loo si diyaarin jiray guriga loo si jafjafi jiray oo deneen kireerka mas-uulka ka ahaa markuu soo socdo suuti kaada cas loo dhigi jiray ma aha albaabka taatana adduunka anagu waxa u nacabnay dacwada moogti ya walaa مرقو سوعي اورا المهن لا سو هذين ما ادنا شيء ان اد عفنا قبطي مرقو يمد اورا المهن لا سو شيء كذا وكو سخلن يا ادي جيب يا ود عود باتي ما تعنا خير صدق سو حدان ايمني سو غرغي كمان ايمني معيد بان كا قادني امري فصح ما اي ولا لو رنت انا سو قال حدان سو قال او ان هو او اجي وكان محا حقي هل كان محا نظرك او يالي هل كان دخل باوك يالي ها تي فيك بو فريستيو رموت كتي فيك اللي وش دور لحظة يركا دعي بوي بوي روحان كو يدي محا رموت كسيدا نقالي مركا سان كو ساقو يدي رموت كو واحد كتر احدا يا كو تشبيو ساقو قالي يا ساقو يدي ما كو رموت كو واحد كتر احدا رموت ويا كو تشبيو ساقو قالي وان حناقا مقاوان كسوا بحي بحيث أن سوى بحي رموت كي بويدا طبا كانوا قدار كو قبصة دي رموت كي هيا أفر لنبال أيو رموت كي نقضي هيا رموت كي مركو أفر لنبال نقضي حجاب كي يجي رايو حريك إسار نابان حدي هرو حدي تيارا دولا عشوان كعان تقبصة دي كوري كي بوان كبح هيا دوسنين كي قدار كي رموت كي كسو
sida u dhaqmayay ma u qalma inaan la sii joogo. Waxaan sugaa usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana boga u geli. Maanta remootka marka gidaarka layga soo jaray, brin aanay qaad iga yeelisa. Faadumo, ma ku saxsantay inaad guriga baabiso? Way ku saxsantay, waa uhinta, way ku qaldantay, waa qosolka. Ku soco. Cabdiqaadir, oo xaafadeedii baan tegey, xaafadii adeerkii, gurigii adeerkii baan ku noqday, gurigii adeerkii markaan ku noqday, ninkii waxaan idhi abadan aslan. Calaacashaas meeti ma ka soo baxdaa? Calaacashaas meeti ma ka soo baxday weeyaan? Hala iga soo qaado warqadii. Sanadka Cabdiqaadir baan ku joogay. Xagga waa layga maray, xaggan waa layga maray, xaggan waa layga maray, abadan aslan. Warqadii baa layga soo qaaday. Gurigii baan tegey, boorsadii dharkan ka soo qaatay, alaabaan anigu lahlahaa baan soo qaatay, gurigii waxaan aimay islaantii adeerkay qabay. Inan yaroo nolosheedii u horeysay ka soo burburtay, oo xaafadoodii meesha deganayn, oo gurigii shalay laga guursaday ku soo noqotay, oo reer dulsaar ku ah, damage soo gaadhay, culayskay leedahay, waxaa garan karaysaa inan kastoo aan hooyadeed la noolayn. Of course, yeah. Cabdiqaadir oo islaantii marka lagu yiraahdo gabadhii ka waran hawsheedii, waxaad tiraahdaa waad halkan fadhida weelka noo xalayso calasha inaan culaysku hayo oo kale. Alaabtii aan guriga kasoo rartay, waxaad tiraahdaa dee alaabta waxaad guriga ugu tala kashana guriga gogol waxa kalena naga qaadee qashinka ku daro culayskooda mahayn karayna. Islaamihii jaarka waxay ku tiraahdaa waatan de gurigan shalay u dhisna soo burburiso, halkan anaga noo fadhido briiska naga cunayso. Adeerkay baan ku odhi maanta dambe waan ka tegayaa gurigaaga. Deday maanta booskii hooyaday bay iigu jirtay. Ma xaq bay u leedahay inay hadalkaygu tiraahdo? Gurigan calafka shalay Ilaahay baa keenay, maanta inuu burburana intaasuu ku ekaayo wax qoran bay ahayd. Dembina kuma lihi anigu, khaladna kuma lihi. Ma xaq bay u leedahay? Calaykum asalaam, soo dhow walaalkeyga. Ma xaq bay u leedahay in ay saaygu tiraahdo may way khaldan tahay buu yiri uu la hadlo gabadha ammaan siiba ku yiri. Cabdiqaadir oo markaan saa isku guursana wuxuu guri jaamacadda ka hadh kii hore, jaamacadda ka hadh naag la qabaatay, naag la qabana xaq maaha inay wax barato. Taasaan kasii daay taana waan ka maqlo jaamacaddeeda waan dhiganayay sanadkii uu maqnaa. Wallaahi fariid baa tahay marka. Jaamacaddii baan dhameeyey, galaaskii afraad baan dhameeyey, galaaskii afraad markaan dhameeyey oo aan shaqo raad raadinayo ayaan habeen kasta waxaan ku riyoodaa Cabdiqaadir oo riyooyin xunxun, meel baa culays iga saaran yahay, meel baan iska jiidayaa, nabar baa meel igaga yaala, wuxun baa damqanaya, meel baan ka warwaraya, meel baa dabayl iga soo gelaysa. Wuxuu waxaan dareemayaa uun culays inuu isaaran yahay, waxaan dareemayaa qof dhinac jiidaysa inaan ahay. Deetana maalintii dambe layla soo hadlay, waxa laygu yiri hooyadaa baa xanuunsanaysa. Waan soo qaaday, waxa laygu yiri xaaladeedu way yar adag tahay. Waan baxay, waan soo qaaday magaalada weyneed baan keenay, COVID-19 kaliya tan dul fadhi. Ilaa hooyaha yaa dhiman yaa rabbi, subxaanallah. Iyadoo dhimatay COVID-19 kaliya tan dul fadhiyay. Iyadoo dhiman. Haa, COVID-19 xanuun waa lagu dhuftay, waa laga dhuftay. Waxaan muddadaba aan la liicayay, riyadan xunaan arkayay, culayskan isaarnaa, dabayshan isoo gelaysay, nabarkan meel iga belbelayay, geedidii hooyaa isaarnayd, waa lay tusayba. Ilaahu naxariisa yaa rabbi. Ugu duceeyo please, qof kastaabaha ugu duceeyo. Geeridii baa isaarnayd, geeridii hooyad way xanuunsataa laygu yiri, waan orday, waa soo qaaday. Haddaan soo qaaday dhakhtar baan geeyey, COVID-19 kaliyataa baan dul fadhiyo rogrogayay. Allahay raxmaan raxmeyntii hooyooyinkood dhinteen, Allah ha u naxariisto. Aamiin yaa rab. Halkaa hooyo markay ku geeriyootay, caruurtii yareereed baan soo kaxayo, habla oo badan. Hablihii inankii baan magaalada keenay, magaalada haddaan keenay oo aan markaa anigu usoo xamaasho magaaladii u galoon soo shaqeeyeen caruurteedii haysto oo nolosheedii isku kaa saaran tahay alxamdulillaah tahay, oon magaaladii la qabsaday, oo noloshii la qabsaday, oo waxa weeyaan iska sabarno geeridii hooyo ka sabarnay oo aanay waxba naga maqnayn ayaa waxaan xareystay lotarigii Maraykanka, lotarigii caadiga ah, maakii timaadkaata
لوتري. حيي لو تيجي مريكا حريستها ها هي لو أمريكا تريجي أنت كمان مراكي. صار دفتر مسؤول دويني سن عليكم السلام سليمان هي سلام برضه لونج تايم سو نقشة ونقصد هي ان لو تريجي مراكنك ايان حرست لو تريجي مراكنك مركا وحن وضح حريسنا ان انا مركا وشيكي سنجرني وشيكا ساعة انا سوكو جعسان لكن تدو وضح شاكستان وحين ويسيقو قردها ودامضا يورو بودن كميدة لقي عليي انتو مساعدشت كا قدبدي ليري قدبدها دا حكتر نما كجرتو لعليي ودن كلقو عليي ايا ان لو تريجا انا وضح حريسنا إن أنا كمرت على مقالة ده عن شوغو مقالة عن أحي أي شوغو عاصمة ده ودن كو شوغي مركا أوتيري مركو حري كدب ده تنا لو تري جبا نصاب حي ما شاء الله لو تري جبا نصاب حي لو تري جي مركا وحنا نقول لو تري جودين صاب حي وتكو قولي ستين وأنا تكتان سفارة مركا دل كتشبوتي سفارة دي سنتين إنن كي بايمي إنن كينا نسرع نويا إنن كينا اسما قبنا وعشاك سنة ويلي قبرد آن سقبنا دينا وضع رفيقان أو شاك كرد حيسو وحكس تدى شيدان باو كرد حليق كريا وحان قوان كو قرد نمر كا نحا حلقة إنن قو نسقبن اسما دبكي كريا نحدي بالعلا نيلا سيب في سيهي إلا مريكا إنن قو نسقبن اسما سي دبكي كرنا ويلكو حي رحلكو دوي هدا ونسكور سنين أول بطل شاكستان هين أنا قلنا وكو قنعي أدو قلنا دوات قيلا شاكستو دو قنعي طبعا عافدا كو دي سنية ونسمهر سنين إنكو اس قبنا أو اس كو مهر سن أيان تيجينا مريكك هاي إن أنتي شاكدا كوسو اللي بتوان معنا تخفع كوسو قرية لو تري مو هاي مغا كالوها أوكي أنوي كوسو ها تيت هنا إن هاكا مي لو تري بو هاي halka markay marayso abd qadir oo ayaanu meherkiibaanu sameeyney meherkii hadaan sameeyney aabu la hadlay waliisii wali meheriyay in aan koyn iska wanaagsan waan inuu hiludina waan iska qurux badan waan iska maasha Allah bilaayo ma qabo in aan kiis meersanay Djibouti baan tagnay safaaradii baan galnay ee safaaradii markaan tagnay hadana loo tirigi dib u dhac wax leeyahay waxba wali xaniban meherkiina igu dhac لو تريدين دب وضع أتكاتا توس بو أتكاتا Thank you هاني قرأ هيا والله أتكاتا لو تريدين مرخو دب وضعي عبد قادر واسو نقوني مقالي دي بانكو أقل قلني وانكو خسمني مرخاتي أنا أقل قلنو إلا بقفو اسمي هرصدي بانا حي مقالي دي بانكو أقل قلني مقالي دي حدانكو أقل قلني هيا Thank you hadaan magaaladii ku aqalgalnay in aan guri yar baan iska kareysanay caruurti walaalahay baa ii yimid wiilka waa wiilad wanaagsan hay'ad yar boo shaqo ka helay alxamdulillaah nimcadayda jaran aan xareeyay loo tirigi hadaan u xareeyay faamilkiisi hadaba tiga faamilkiisi isaga reer magaal u ahaa isaga markii horena qurbaha ugu maqnaa markii dambe isaga gacan diiday Hey, thank you. Allah is the man thing there. Adi Adam Mahasin thing. And on mid-mid, it is the same thing. Adi Adam Mahasin thing. Yeah. Thank you, the man thing. Thank you, Samir Issa. Queen Amal Akurti. Thank you, Queen. Hamsi. Thank you. Arrute Rolala, the Usigafi, I have a motto so in a Kurdish Chogan, I'm always for Hayan. Like him, family kiss. Boys kiss. oon ba kala dadada shaarka ku dhigay. Haa. Qoyskiisu ma waxay leeyihiin maxaad halkeesan maxaa gabadha sidaana maxaad gabadha caruurta u wada taa maxaad kan u xambaarsan tahay maxaad sidaana marka shaqo xaqiisa culays igama haysto bay tir gabadhaasi xaqi faamilka culays badan bay iga saaran qofkiina hadii la soo diro la soo diro la soo diro kulli marka dambe ninni waday ninnaag waday awr awr wada midan kaama leexday Soomaali tiraahda ee isoo duceeyay in gurigeygaas Ilaahay naga dhaxsaa